شير قرية فضل شير قرية Oh,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمانتين ملك استودا الدنيا دعالده ده تشوكتان سود وادا مانتا وحوغا وانكير نصنينا درقح درقح وهدنا درقح وانكير نصنينا مانتا وحوغا دالكيني دادكيني ايان مانتا دولستاقينا وحوغا ويرفلاقينينا دعان تاينو قلينينا mashka habayno ku baareyna tooshka inuu ku iftiimin doona dib u socodka diidan in hore loo socdo dib u socodka ayaynu tooshka ku iftiineyna haqiiqada la isku sheegi realityga laga wala hadli waxa hore loo yiri weel raaxo joogta ku dabaalata wabi maba oga waayaha iyo waqtiga dhacay waayaha iyo waqtiga dhacay maba ogaba soomaalida garan smoke aqalkii bay aslaysa ama googleysa qolaba say u taqaano maanta dirgax dirgax waan ka yarna sanayna dirgax ha u hadana dirgax waan ka yarna sanayna waayo guule badan baan ka soo hoynay hawshana way socotaa dadkiina way israaceen laakiin soomaaliland dalkayga ayaa maanta aynu ka yar hadlayna saaxiibo mowduucan aanu ba ka hadlayaa kulay aanu ba falanqaynaayo ku kooban tahay waxaan ka hadlaynaa Soomaaliland waxa ay jirtaa 72 sanadood maris daayir halis aad baan ku salaamayaa soo dhawow aad baan kaaga qaadayaa dhammaan rag iyo dumar hebel iyo heblaayo ma oran karo waa tirada inaa ka badan magacaydiin halka kuma soo koobi karaayo laakiin salaam ayaan halka ini soo marinaya ixtiraam iyo qadarin mudan ha rag iyo dumar ba aad bayni salaamaya inta hada daawanaysa inta daawad doonta dhammaantiin waxaan ilaahay salaam aleekum soo dhawaada ixtiraam baan ini haya qofkii igu fikir ah qofkii iga fikir duwan yakii igu raacsan ba labadiinaba intiinaba ixtiraam baan ini haya because inagu afkaar siyaasadeed wada noolaasho waxaas baynagu ka hadlaynaa inagu kuma mashquulayno ku xadgudubka qofka bilaaadmiga ku tacaadiga qofka shakhsiyadiisa aflagaadada shakhsiyadeedka qabaailka caytankeega waxaasoo dhan inaga inama husayso tarbiyadda ayay ka turjubaysaa aad markii hore lagugu soo tarbiyadeeyey marka aad iska dadka ku dul dhacdo hadal aan loo baahnayn meesha ka tiraban oo reer dadka waa soo gabagabow mowduuca gudagalo war Soomaaliland baynu ka hadlaynaa maanta marxalad ay marayso iyo rag hadda leh waxbaan xoreynayna oo Soomaaliland baaba taqaan cadaalad darro ka jirto oo qori baan qaadanayna oo dhig baan daadanayna kuwa fadhiid ah ha oo fadhiga ku raagay oo aan hore in loo socdo aan rabin kuwaana wayn uftiimanaynaa wayn u yara sheekeynaynaa waxoogaa tooshkan ku ifin doonaa okay Soomaaliland dib iyo dheef baa loo soo maray nabadgelyada maanta ay haystaan shacabku horumarka ay shacabku gaareen maaha wax ku yimidee dhayal iyo cilaaq wax ku yimidee maaha waxa tusaale inoogu filan ama tusaale inigu filan waddankii Soomaaliya ee ay lixdankii midnimada la wadaagnay xaaladu maanta ku sugan yahay amni darrada uu ku sugan yahay iyo qof kasto oo walwal iyo walbahaad gurigiisa kaga soo baxaa inuu nabadgelyo gurigiisa ku soo noqonayo in kale niyadiisa kuma jirto taas waa maxay waa waxa aad markaa ummadaha kale ee wax la wadaagtay aad dheer tahay amni oo aad haysato si xurriyadoodu hadlayso oo aad waxaad doonta sheegayso xuquuqdaada aad ka hadli karto adigoon cidna dhibayn adigoon cidna dilaynin taas waa taadeertahay Soomaaliya lixdankii aad wax la wadaagtay Soomaaliya waxaa jirtay haddii ninka askarigaad eegto ninka askariga laba kelmadood ku soo celiso haddii uu halkaa turotroodo xabsi daayin baa lagugu xukumaayay wax kale iska daaye kirka shanaad oo agteena ahayd ayaana chuuq iyo tabaq ayna ka dhici jirin halka Soomaaliland
intuu qofku soo joogsa TV-ga oo wuxuu doono ka sheegayay madaxweynaha waqtigaa xilka ku fadhiyana uu hanjabaad iyo wuxuu doono sidii ilmo yar oo caruur ah oo kubad wala ciyaarayaan ugu hanjabeeyay. Taas waa waxa aynu dadka dheer nahay. Ma jirin haween suuqa shaaha ku iibinaya oo loogu riday bambo loogu riday oo halkaa ay ku nafweyday dadkii meesha joogayna ay la qaraxday mayna ka jirin u keena. Ma hayno qof la leeyahay dowladdaad u shaqaysaa oo isagoo suuqa shaaha cabaya xabad dafoorka madaxa laga saaro? Kama jirta Soomaaliland. Laakiin waxay ka jirtaa Soomaaliyadii lixdankii aynu wadaagnay bay ka jirtaa. Kama jirto Soomaaliland nin caaqil ah oo nin caaqilnimo rabaay intuu soo asasiyeeshi soo sameeyo dafoorka laga toganayo si caaqilka u noqdo ama xilibaan u noqdo. Kama jirta Soomaaliland. Soomaaliland kama jirto arha hadii kama jirto. Been bay sheegaan. Been bay sheegaan dadka beenta ka sheegaya. Dadka sawirka qaldan ka bixinaya Soomaaliland waxay hafrayaan dalkooga, waxay hafrayaan dadkooga, waxa ay been u sheegayaan. Ilaah Allahii abuurtay been u sheegayaan. Nimcada aad haysato haddii aad ku shukri weydo oo aad alxamdulillah oran weydo, Ilaahay jawaabteeda wuu ku siinayaa. Jawaabteeda waad helaysaa. Okay, waxaa laga cawdaa, waxay yidhaahdaan cadaalad darraa jirta. War cadaalad darrada wax sheegan la yiraahdo islamayna fahansanin ba weli. Cadaalad darro islama garan karno. Nin walba suu doono u fasirtaa. Anu cadaalad darro waxaan u aqaanaa marka askarigu shaqsiga xoriyadiisa ku tacdiyayo, marka kufsiyo dhac ka jiro, marka hantida la boobayo, marka laba cashuurood laga qaadayo sida Soomaaliya ee cashuurna maafiyadu kaga qaadayso, cashuurna dowladdu kaga qaadayso, amnigaaga aan la ilaalinaynin ee xoriyad aadan haysan baan u aqaanaa cadaalad darro. Marka aad xuquuqdaadii aad lahayd aasaasiga ahayd aad weydo, ayaan cadaalad darro u aqaanaa anigu. Waxaan cadaalad darro u aqaanaa adiga oo haya oo soo taagan in gurigaaga muftaaxiisa inta laga qaato la wadaa maalin cad ka dhaqaaq. Cadaalad darro waa taa. Anigu laakiin saami qorib loo qaato oo dhiig loo daadiyo cadaalad uma aqaano. Cadaalad waxaan u aqaanaa marka haweenkaaga lagu tacdiyo, cirdiqaaga lagu tacdiyo, wax walba lagugu sameeyo ee haneefsan lagu yidhaahdo, waanan cadaalad darro u aqaanaa. Cadaalad darro taas weeyey. Marka aad tagto maxkamadaha ee xaqii iyo wixii aad ku dacwoonaysay aad weydo, ayaan cadaalad darro u aqaanaa anigu. Cadaalad darro uma aqaano nin qabiilkayga iyo qabiilkaaga ayaana kuraas helin oo qabiilkaygu kuraas ma haysto. Cadaalad darro taa uma aqaana anigu dee. Waa nin aad shaqo u raadinayso weeyaan. Waa nin aad shaqo u raadinayso. Maha taasi cadaalad darro. Waxay yeelan kartaa magac kale ayay yeelanaysaa taasi. Waxaa la oran karnaa meesha kuraasta ama masabkaasi dee cidba u badan. Waa la oran karaa taa. Laakiin cadaalad darro lama oran karo. Wadamo dhan oo shidaal soo saara oo adduunyada Afrika caawiya oo carabta ka mid a ayaa hal qoys, hal oday ku abtirsanaya oo aan ahayn qabiil aanan ahayn ayaa wadamo dhan u talaya. Dadkuna way nool yihiin. Dadkuna way nool yihiin. Dadkuna way nool yihiin, haye way shaqaystaan. Hadda Soomaalida garan waxa lagu celcelinaya oo maalin walba la sheegaya cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darro. War waxaan cadaalad darrada laga sheekeynayay ee xisbiga wadani dhalay maxay tahay ee horeyba loo sheegi la'aa? Horeyba maxaa loogu sheegi la'aa? Ma waxay la dhalatay xisbiga wadani? Ma waxay la dhalatay xisbiga guuldaradii xisbiga wadani? Ma taasi la dhalatay cadaalad darrada hadda laga sheekeynayay? Waxaan la yaabaa nimo dhan oo wasiir soo ahaa oo xilal soo qabtay oo ama aqoonyahan ah oo u qiil samaynaya nin qaran dumis ah oo khaayin wadan ah oo dalkiisa iyo dadkiisa cadowgii uu shalay ka difaacayay soo garab istaagay
kaasa qiilka u sameynaya ka daran ninka qoriga qaatay cadaalad daran ka baxay leh kaasa ka daran kama darna mid kale anagu waxaan qiil u sameyn karaa qofka calankiisa isagoo huwan magaaladiisa iyo degmadiisa isagoo jooga booramad isagoo jooga hargeysa isagoo jooga laas aanood isagoo dhex jooga yidhaahda waxani waa cadaalad darro ama waxa la saxo ama ha la wanaajiyo ninka hadalkaa leh ayaan anigu nin raga u aqaanaa inuu xuquuqdiisa saxda ku hadli kara u aqaanaa nin leh laakiin cadowgii shale uu dalka ka difaacayay soo garab istaagay maskaxiyan baanu caafimaad qabin ha la baaro dibna ha loogu noqdo waxaan ka hadlaynaay waa xaqiiq weeyaan war Soomaaliland dhibaata loo soo maray ragga qaar baa waxay leeyihiin caara mujaahid buu ahaa no more mujaahid esanan baa kuleenahay dee anagaa kule no more esanan mujaahid ma waxaad u soo dagaalamaysay inaad waxaad doonta samayso inaad dalka baabiiso ku amarku taagalayso ku faanta mujaahid baan soo ahaa miyaa right now waxaad tahay baa lagula xisaabtamayaa dalka dadka waxba ma dheerid dadkana waxba ma dheerid dalkaaga dhinac ka raac dalkaaga dhiskiisa ka shaqee oo xaqiiqada ku noolow dadka inaad waxba dheerin ahow baan ku leenahay anagu ka mujaahid ku faanaya ka mujaahid leh dibu socod baa tahay wixii salay ahayd waxaa ka afta leh waxa aad hadda tahay baa ka afta leh right now waxa aad tahay baa ka afta leh qaradumis baa tahay daldumis baa tahay waxaa tahay khaayo waddan baa tahay no more baan ku leenahay saaxiib mujaahid buu soo ahaay uu soo halgamay iyo islaan buu soo ahaay waxa waa laga gudbay Soomaaliland baa hadan joognaa horumarkeegan rabnaa peace and development baan rabnaa waxa aynu rabnaa one love Soomaaliland peace and development baynu baahanahay waxaan u baahanahay shaqo abuur waxaan u baahanahay sidii wixii u qaldamay aan u sixi lahayn waxaan u baahanahay sidii mujtamaca Soomaaliland ku nool walaalayntiida isjacaylkooga iyo inay waddanka leeyihiin dhiididkooga iyo dhiigoogana u huraan lagu abuubin lahaa ee loo bari lahaa dalkan inay leeyihiin looma baahna inay yar oo ku saaqiday noloshiisii oo Facebook halkan calaacala soo fadhiisanaya niic la soo fadhiya looma baahna ha qeyrkii waxay ka fikirayaan maxaa dalka ku soo kordhisaa dalka maxaad ku soo kordhisaa dadka maxaad ku soo kordhisaa ayay ku fikirayaan da'diisu kuma fikirayaan talaafayn iyo social media laga calaacalo laga quuqleeyo looma baahna saamiga shaqaalahan ilaakii dhulka xaariya soo qoraysaan ilaakii waashmaankii waa soo qoraysaan Soomaaliland markii la aasaasayay ninkii mishaarka yar ku bilaabay ee boqolka kuna shilin qaadanayay ayay raaliga ku ahaa ee ku qanacsanaa ayaa isqoray dee kii kale ka khashaafay kii kale Soomaaliland salugsanaa waa ka maanta calaacalayeele shaqaaluhu dhinacbay u badan yihiin ciidanku dhinacbay u badan yihiin war askarta Soomaaliland military hadday noqoto boolis hadday noqoto qofkii mishaarka yar ku bilaabay ee isqoray ee ku qanacsanaa ee mataqaanaa dalkiisa inuu ku ilaaliyo mishaarka yar ayaa ta isqoray kii ka khashaafay kii kalsooni aan ka qabin ee la ixtiraaf maayo meel la gaari mayso weeyaan kan calaacalaya maanta meel walba la soo fadhiya no more baan leenahay saaxiibayaal caaran soo noqonayaa caaro ayuu xoreynayaa ayuu sax ka xoreynayaa caaro ayuu xoreynayaa sa ayuu ka xoreynayaa anigu ma garan ciddu xoreynayo ciddu xoreynayana ma garanayo wuxuu ka xoreynayana ma garanayo cidduu xoreynayana ma garan cidduu ka xoreynayana ma garan miyaanu ninku nin isaaq ahayn ninku miyaanu nin isaaq ahayn ninka madaxweynaha kamaanu nin isaaq ahayn ma caqligaan laanahay waryaa dalkan waada la wada leeyahay dalkani waxaa u baahan yahay horumar dalkani uma baahna buuq iyo qas iyo nin meelaha ka soo calaacala calaac looma baahna dalkani horumar buu baahan yahay peace and development buu baahan yahay
adigu askari baad ahayd, hurun dhan baad haysatay, oo adiga lagaaga baahnaa awaamiirtaadu inay shaqeyso oo dhulkaaga iyo ciidankaaga mas-uuliyadooda qaato. Anagaad leedahay dadkayga wax lagu sameeyo, war adigu mas-uul baad tahay. Qabiil ma tihid markaad xil qabato ee ummadda dhex baad u tahay? Ma tihid adigu markaa nin reer u dagaalami kara? Ya anigu waxaan dowladda iyo madaxweynaha leeyahay waa in la sameeyaa isbitaal u gaar ah booliska, militariga, ciidanka asluubta, because waa in bishiiba mar la baadho caafimaadkooga psychology ahaana loo baadho, because mararka qaarkood marka ay waxyaabo badan oo qalada sameeyaan xisku uu dhaqaaqaa. Caara ayaa ogday inuu xisku dhaqaaqay, ayaa og mujaahid baa lanaleedihin. War man cabdiweli gaaskii shalay tolo Soomaaliland inuu baabiye doonayay, ee hadda inuu Soomaaliland baabiye raba, ee calanka naga ridaya, ninka ka soo garab joogsaday, ee sali ka garab furtay, ee lewan ka soo duulaya, makaasaa adar caafimaad qaba? Waa sheem miyuu baa leenahay nimanka wasiirada sheeganayay, wasiirada hore ahaa ee mataqaanaa u cudur daaraayay, ee weliba aan ka xishoon lah. Anigu waxaan bogaadinayaa nimankii reer gaawe garweyn Muse Ismaaciil aad iyo aad wax wanaagsan bay sameeyeen. Waxay sheegeen nin caaqil ahaa oo halkaa ka tallaabay inaanu matalin bay sheegeen. Gobonimadu waa taa dee, gobonimadu waa taa, waayo ninka xun ee ummad inuu gurigooda dumiyo raba, marka aad tiraahdo fanaysa minhaa mar hadduu ilaahdo qofkaasi, dee qofkaasi waa qof wanaagsan weeyaan. Ha soo meela garan, war ma xaqiiq baynu soo sheegnaa mise run? Kuraastan iyo waxaanu leeyahay waa sadbursiyo dhinacbay u raran tahay. Isagaa ku fadhiyo anaa ka raba kuraasta, reerkiisu ku fadhiyaan, reerkan uu leeyay waxbaa ka maqan, sadbursi bay ku fadhiyaan. Anagaa runta kuu sheegayna waryaah, sadbursi baa ku fadhidaa meeshan. Baarlamaanka intaad ku fadhida ma haysa, ma taqaanaa? Inta wasiir aad leedahay ma taqaanaa waryaah? Annaga beenta iyo khuraafaadka ah lagu akhrinin, waxaad xoreynaysana ma garanayno. Madaxweynaha la hadlo, waxaan arkayaa rag waaweyn oo xilal waaweyn soo qabtay, heer bari saab soo gaaray, heer wasiir soo gaaray, oo baraha bulshada ku soo qoraya. Madaxweynuhu waa inuu la hadlo caaro, waa inuu waxay sameeyo shiro jira in la qabanayo. War maxaa lagala hadlay madaxweynuhu? Waxaa laga dhigayaaba nin rax laxdii orotaba, kii xagga xiiska wax ka sii yihinay ordaba, oday meel ka hadlaba, makaasuu qancinaya? Waayo madaxweynu sookan jabay hooga ee ba'ay, madaxweynaha Soomaalilani sookan hooga ee ba'ay, mar haddii la yidhahdo ciidan la hadal, war ciidanka qaranku ka mid ahaa, ciidanka qaranku khiyaamo qaranku sameeyey, ciidanka qaranka ayay shaqadooda tahay in ay shaqo waajibkooda ka qabtaano dastuurka iyo shuruucda u taala ciidanka qaranka in la mariyo weeye. Maxaa laga barbarayaa? Laga sameey soo kuwa kuwa horo ka horeeyo Soomaalilani miyayna bixin, miyayna madaxweyneyaal samaysan? Maxaa lagu qili samaynaysaa? Kani muxuu dadka dheer yahay? Bal loo sheega nimanka u qili samaynayo, bal loo sheega wuxuu dheer yahay? Caara maxay sameeyey? Caara baxay ambalaaskii tuuladiisa iyo magaalooyinkiisa loogu adeegayay, ee umulisada lagu qaaday, maninka dafay ee la cararay ayaad aniga nooga sheekeynaysaan? Mujeed noogu sheegaysaan? Soomaali la wawan weligeedna cidna waxba kama qaadi karto. Waxaan arkayay maanta, waxaan arkayay niman waaweyn oo caaqil ama ugaasiya ah oo salaadiin ah oo leh waa markii ugu horreysay ee madaxweyne dibad lagaga dhawaaqay, waa markii u horreysay ee jabhad la sameeyey, war khaatumaa ku dhawaaqday dibadda oo ugu horreysay, awdal state baa ugu horreysay, maakhir baa jirtay, SSC baa jirtay, meela dee aaway xagee ka dumbeeyeen? Anagaad looga sheekeynaysaan waxaana soconayn, waxaana qaadan karin. War ninkaa haddii uu caadi yahay, uu sax yahay, bal fariintan iga gaarsiiyo. Waxaan leeyahay waryeena ku hodin dadkan saaxiib qurbaha ku jaajaamay,
arkayay lacagta isku qoreen $20 $30 $40 ku soo ururay wasalka ku ururinayay yeyna kulu goynin inta in leey ku sii wadi maayaan intaas wax ka badan ku sii wadi maayaan wad chabtay way ku dhamaatay finish sababto ah waxa aad tahay ninkii ugu horeeyay ee cadowgii Soomaaliland Soomaaliland ma jirta lahaa Soomaaliland har iyo habeen xadkeega ku marmayay ee har iyo habeen weerarka ku soo qaadayay ee aanu kana san weynay ninka saliig baan ka samaystay leh ka soo duulayaa tahay adaa maanta igaga xun cabdiweligaas aniga cabdiweligaas adaa maanta igaga xun ninkii gurigayga duminayay ninkii caruurtayda inuu baabiyo doonayay ninkii ugu lahaa qaran iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ma jirta lahaa ayaad maanta soo ag fadhidaa damiirkaaga iyo dadnimadaadu sidee bay kuu siin kartaa war amiin oo maxaad dhulkaaga u joogi weyday maxaad buuraha gobolkaaga u joogi weyday maxaad ku geeyay halkaas ya ma buuraha gobolka Sanaag gashida laakiin garow waan soo fadhiya qardhaan soo fadhiya space ku samaystay war xisho anigu waxaan aaminsanahay darajadan in lagula qaldamay in la iskaga degdegay war darajada Soomaaliland ciidanka marka la bixinayo maskixiyan hala baaro qofka bishiiba mar hala baaro ciidanka maskaxdooda hala baaro isbitaal ha sameeyo madaxweynuhu ha dhagax dhigo oo weliba si degdeg ah loo dhiso hadduu caqli iyo garaad leeyahay whatsappka $20 ee lagu ururinayo ayaan ku jabhadaynayaa mu yidhaahdeen ma wuxuu moodayaa dhowristeetimaadkii markii Arsenal baxday waa TSNM iyo tan way kala duwantahay waad waalantihiine marxaladda iyo marxaladdana way kala duwantahay maanta nin jecel qori in la qaato oo magaalada ku nool oo gurigiiga daartii la dhisay ee dabaq ahaa ay ka duunto raallika ay ma jirto teeda kale xilliga dadka waa lagu tacadiyaayay waa la dilaayay waa la iska xidhaayay wax walbaa lagu sameynayay ya hantidooda la qaadanayay laakiin tii maanta ma taala dimeshan ya xisbiga wadani problem kanu dhalay anigu shacabka waxaan leeahay waa xisbiga wadani ha lagala noqdo kalsoonida hays casilo xisbinimadiisa anigu waxaan ku soo waayo problemis oo dhan bay isaga dhalay xisbiga kulmiyo qabiil ku sheegay qabiilkiisa tiisaaba ka daranba anigu oran maayo xisbiga kulmiya nadiifa ini oran maayo laakiin wadani waxa uu dhalay problem buu dhalay wuxuu dhalay shirk buu dhalay muxuu dhalay kuwa madaxweynayaal sheeganayuu dhalay muxuu dhalay ku yidhaahdo waxbaan xoreynayaa u dhalay war waxaan u xoreynayay cid ka xoreynaya waayo dadkan ruwaayad iyo beenta isku khuraafaadka iskugu sheekeynaya ayaan la yaabanay anugu anugu hataan yidhaahdo magaalada Boorama bari saabka iyo maayarka magaalada Boorama bari saabka iyo maayarka joogan ayaan ka xoreynayaa oo dadka Boorama ku nool baan ka xoreynayaa ninkan Boorama u dhashay bari saabka ah caqligaas waa keen caqligaas halkuu ka yimid anyway waxaan leenahay saaxib bayaal war waxaan ni tureynaa dal iyo dad wada dhashay baanu nahay haddii aad wax mucaaradayso haddii aad wax saxa sheegayso mucaaradadaadu ha noqoto mid wadaniyad ku dhisan ha noqoto mid wax toosin leh yeyna sad noqonin haddaan cadkan cuni waayo ku ciideeya inay noqoto waa kugu doqoniimo doqoniimay kugu noqonaysaa waxaa loo baahan yahay iminka weli ma hayo cabdiraxmaan ciro oo guddoomiyaha xisbiga wadaniya oo ninka ugu sarreeya anigu xisbiga waan ixtiraamayaa laakiin inuu si adag uga hadlo weey kursigii uu soo socday dalkii uu soo socday inuu maamulo uu rabo ayay intii halkan ima bixin leeyihiin waa soo jabhadeynaynaa waa inuu idhaahdo waa dambiilayaal qaran
dalkay xad ku xad gudbeen waa in talaabo shaciye waafaqsan laga qaado waa inuu ilaahdaa laakiin hal la hadlo hal soo dhaweeyo maxay hal sameeyo war aan waxaas waa beente waxaas ogsoonaataan ama shacabkan uu sheegaya iyo dawladdaba haddii wallahi arrimaha qaarkood ee nimanka wasiiradii uu cuuq daarayaan ay u sameeyaan ogow bari toona shan kala bixi doonta xuquuqdii ciidanimadii baa baabi'i doonta maalin kastaba nin baa qori qaadan doona maslaxaad baa la gali doonaa lacag baa la bixin doonaa war waxaaste looma baahnaa soo maalgar marka xaaladda aynu ka hadlaynay waa taas soo meeda garam anigu waxaan leeyahay maskaxiyan ma dhannaa waa ay maskaxdiisu hadday dhan tahay ya muuse in adeerkiiya been buu isku sheegayaay muuse waa in adeerkii weeyi cabdiweli oo ku soo duulaya oo baabiinaya waddanka oo qarannimadii soomaaliland ka soo horjeeda oo cadow ku ah dee muu soo barbar istaageen hadduu maskaxdiisu dhan tahay maskaxdiisu ma dhannaa baa lay waa xagga xiiska ha waxaasoo dhan haddaba maxaan idiigu soo sheegayaa waxaa la qorqorayo waxaa hadale ee jira waxay ku egtan waa facebook magaalada waddanka shacabku warkaaba ma hayaan soomaalida garan warkaaba ma hayaan wax soomaaliland hal nin oo baxayiyo niman wax ay u jeedda ay leeyihiin aan la garanayniyo war soomaaliland waxba kama qaadayaan soomaaliland taa waxba lagama qaadayo soomaaliland maalinta ugu wanaagsan tahay bay maraysaa 72 sannadood ka bacdiba madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland waxaa lagu marti qaaday aqalka boqortooyada sacuudiga looga arimiyo calanka soomaaliland baa laga taagay halkaasuu madaxdii xashka timiday hee qaada sharaftii loo sameeyey isagoo magaca iyo dalka uu ka soo jeedo la xusayo lagu marti qaaday falinkii way dhammaatay saaxib ya DP walba maanta maal gashatay berbera horey umay jirin horey umay jirin ilaahay idankii may DP wal faa'iida ku qabto because ujeeddadan kale ah waa maxay kombaniya kale iman doona albaabkii xinaa iyo derbigii bay jabisay dadku anigu halkan ka arkayaan kuu sheegaya marka waxaan ka hadlaynaay war soomaaliland waxa laga sheegayo beenta dadka qurbaha joogay wareeray ay ka sheegayaan soomaaliland kama jirtadee annagaa tagna sanad walba 6 bilood iyo ka badanba soo joognaa dadka waddanka ku nooli dhibaataba uma diyaar ah waxaanad ka sheekeynaysaan ma qabaan askartan cid baa u badan la leeyahayda dee adeer ninkii shalay toole marka 100,000 ee soomaaliland mishaarkoogu ahaa ugu tala galay ee isqore askarnimada ee ku qancay inuu 100,000 bishii u xaadiro ayaa isqoray dee ninka hadda markay mushaarkoogu kordhay reerba u badan lahi war shali maxaa isku qori weyday iminkada lafteeda haddaad isqori weydo ha mushaarkoogu intuu ka sii badnaan doonaa shaqaalaha dowladda waxaan haynaa anigu nin aan saaxiib ahayn baan mushaarka la soo qaadi jiray shaqaalaha caafimaadka magaalada ee gobolka marqudi jeex armin aan finance buu ahaa mushaarka waxaan ka soo qaadi jirnay gebiley waxaa dadka mushaarka ugu badan ee qof la siinaya hadda waa nurse ama waxa weeyaan MCH-yada waxaa la siinayay ka ugu badan 1 million oo shilin Soomaaliland 1 million waxay ahayd $140 meelahaas ay ahayd $140 meelahaas ay ahayd waxaan ka sheekeynayaa waa 2005 iyo 2006 aan ka sheekeynayaa okay ninkaasi wuxuu lahaa 5 caruur 7 caruur lahaa ninkaa 1 million ee Soomaaliland qaadanaya meel kale waxba kama soo galaan kiiba maanta mushaarkiisu u kordhay marka mushaarkii kordhay ee dakhligii Soomaaliland kordhay ya ayay halkan la soo wala fadhiyaan reer baa u badan ciidanka maxay baa u badan shali maxay isku qori weyday soodigii daawanayay arkayay waxaad lahayd ee Soomaaliland dhaqaaqi mayso mushaarku intaa dhaaf mayaa slayd ha war waddanka waxaad ku leedahay maaha inaad u shaqeyso shaqo uun qabatee waddanku si gaar ah xaq kugu leeyahay
xil aad qabato iyo masal aad qabato waddanka laguma yeeshate waa inaad dib iyo dheefa hurtaa weeyaan mishaarka yar waa inaad ku shaqayn kartaa maaha qol inaad mishaar weyn u raadiso mishaar weyn una raadiso ma hadde waa inaad mishaarka yarna ku shaqaysaa beritolo mishaarka badan imanaya anyway waxaan uga digayaa anigu nimanka wasiirada aanu caaro waxba uma haysto aanu wax samayn karayna ma arko ha cirka soo hin isbaaleyn dab soo hin isbaaleyn haddaad wax samayn karto dab soo hin isbaan leeyahay laakiin waxaan uga digaynaa nimanka wasiirada soo ahaan jiray nimanka siyaasiyiinta ee u qiil samaynaya ee leh wuxuu tirsanayaha laga hadlo madaxweynuhu gogol ha u fidiyo waar waa maxay tee madaxweynahan baaba'ay ee ya cid walba la hadla leeyahay waa amniyaad wasaarad garsoor ayuu leeyahay waddanku ninkana ciidan buu ka tirsanaa ciidankii uu ku xagudbay korneylan buu ahaa sidee uu madaxweynuhu la hadli karaa waxaan arkayay maalin la watoole nin ceeri gaabo kasoo hanjabayaan arkayo waxaan xasuustay uu berigan caruurta ahaa mugraansa ee goolaaftanka iyo dehan jabaadan isku dirinay wallaahi cunaha ku qabanaaku wuxuu ku leeyay wallaahi ilaan muusow isugu imanaynaa ii sheeg maxayd xaafadii jigjiga yar waan qoslo waan yaa waxaan yidhi war ninkani waa xildhibaan buuna sheeganayaa maxaa ka qaldan war dadka haddeetooda xildhibaan noqonaya kaxil loo dhiibayo waa in shuruuduhu ay ku jiraan maskixiyan caafimaad ahaan waa in la baadhaa psycology ahaana waa in loo baadhaa because qaar waalan baad ayaa mararka qaarkood xilka qabanaya oo waxay meelaha ku arkaan ama loola yimaado shir jiraayad uu ku qabanayo anigu de waa inaad qiimaysaa waxani mas-uul baa tahay xil baa ku saran ya marka ragga u qiil samaynaya mujaahid mujaahid ahaya waa no more mujaahid baan leenahay mujaahidnimada lagaa rabaayey waa inaad hadda dalkan dibindaabiyada cidda ku wada ka difaacdaa waa in dalkan aqoonsigiisa aad ka qayb qaadataa waa in dalkan difaaciisa aad ka qayb qaadataa taasaad mujaahid ku noqonaysaay dalkan hadda curdinka ah ee maanta meel fiican maraya waa duminayaa dee mujaahid ku noqon maysa meesha siyaad bare ma jooga dee muuso adeerkaabaa madaxweyne ka ah haye saleebaano adeerkaaya gudoomiye guurtiya aadan xaaj cali oo ina adeerkaaya gudoomiye maxkamadda fadhiya bal waalidan cas eednoola imanaysaan eega eednoola imanaysaan annagaad meelaha kaga sheekaynaysaan war adeer dalkan hala ilaaliyo dalkan uma baahna qas iyo fawdo peace and development buu baahan yahay ha peace and development buu baahan yahay madaxweynaha waxaan kula talanayaa anigu iyo dowladdiisa madaxweynow dalkani haddii la rabo inuu horumarkiisu sii socdo dadkana laga qabto waxa brobagandada iyo beenta iyo munaafaqada iyo fidnada iyo isku dirka ka shaqaynaya waa tiifiyada weeyaan waa tiifiyada weeyaan nin kasto caali oo aan garaad badan lahayn oo mataqaanaa hadalkiisa miisaamaynin oo hadalka ku hadlaya aan qiimaynaynin bay makarafoonka hoos geynayaan oo siyaasa sheeganaya kolkaasu wuxuu doono ku hadlayaa haye way soo deynayaan ya maa hadde inay editgareeyaan baa loo baahanyay inay wax macquuloo dadka usoo daayaan baa loo baahanyay maaha inay wax doonaan soo daayaan shilimaadkay eeganayaan waxaan inii sheegayaa tv baa intuu tagay caaro kale leeyahay kasoo duubay kolkaasuu hargeysa ka dhex shaqaynaya sideebuu hargeysa udhex shaqaynaya isaga iyo xafiiskoogaba waa in la laabo xabsiga loo taxaabo weeyaan tv-ga soo daaya caaro iyo wax ku saabsan waa in xabsiga loo taxaabo been iyo brobagandaay wadaan cabdiweli gaas bay u shaqaynayaan farmaaja u shaqaynayaan axmed madow bay u shaqaynayaan xasan cali khayre u shaqaynayaan dumista dalkay ka shaqaynayaan kolkaasaana leedahay waa mujaahid waa garan dumis waa khaayil waddan waa khaayil waddan weeyaan war adeero 27 sannadood sida ay soomaaliland u dhisantay dee adeer horey umay dhismin dad baa dabaqiyo malaayiin doolar ku kacaya ka dhistay oo taagay
hantidoodii gashaday dadkaasaa rabtaa guryooga inaad dumiso. ma dadkaasaad rabtaa guryooga inaad dumiso. halkan Muqdisho inaad ka dhigtaad rabtaa soo maaha, lagaama yeelayo. waa Hargeysa, waa Somaliland. Somaliland inaad ka dhigtaad rabtaa Soomaaliya oo kale. bahal ayaa la galayna inaad ka dhigtaad rabtaa. in cid walbay ku soo dhuumataad rabtaa. lagaa yeeli maayo. lagaa yeeli maayo saaxiibayaal. ragga xisbiga wadani ku jira waxaan ku leeyahay, war laba mid soo gala, inaad caara toos ula safataan iyo inaad kelmadda saxda ay xaqiiqadaad ku hadashaan. dembiile ninka ah ha u garaabin, ha u garaabin. anigaa maanta ka hadlayaa, haddii aan qaranka wax kula diga aan keeno, ha ii garaabinay dembiile inaan hay sheeg. waa maxay baashaba ku tabtaabanaysee? war dad baa la xixiray baa leeyahy, war aniga laba jeer baa la xiray, laba jeer baa la xiray, dalkaygaa laygu xiray. okay, dowladdu sababo badan baa ii xidhay, waxay tisiri waxyaabo badan baa dhaqdhaqaaqayga awgeed baa xidhay, inaa mucaaradku ahay baa xidhay. is not problem, dalkaygaa laygu xiray. haddii ay iga shikido inaan amnigooga khalkhalgelinaayo, inaan wax samaynaayo, haddii ay xidho, dee qalad may samaynin. maxaa wax weyn looga dhigayaa? buuro soo jabay looga dhigayaa? ya bal ii sheeg sababta wax weyn looga dhigayo. waa anagoo airbootka ka soo degnay ayaa subaxnimadii lay qabtay oo lay sawirkaygu sii yaalay oo layidhi namari saaxib, waan raacay, dhibaato umaan arkin. afar laata saacadood baa la xidhnaa, waa lay soo daayay. buura maa laygu xidhaa hadda koor? interview baan bixiyey, waraysi baan bixiyey, waa lay xidhay. afar laata saacadood ka bacdi waa lay soo daayay. is not problem, wax dhibaato leedahay ii sheeg. bal ii sheeg wax dhibaatada leedahay. qof kastoo Muqdisho taga ama xil ka qabta ama howlo Soomaaliya waxaa ka sheekeeya in la xidho waa waajib weeyaan, because sharcigii bay baalmareen. walaalka ha noqdo, aniga ha noqoto, wax ay dadkaas isku raacaan Somaliland, haddii aan gees maro ha lay xidho, ha laysaga kay qabto geeda, ha laysaga kay xidho, because anigu ma rabo hooyada iyo walaalka iyo reerkaygu iyo abtiyaalada iyo dadka magaaladeyda dadkayga ku nool qoyskaygu inay qaxaan oo marba meel u qaxaan. dee raalli kama yihi, nabadgelya haystaan, xoolo dowladoodna kuma noola, yaa xoolo dowladeedna weligee laguma soo barbaarin. dadka quuqda gurayaay waa dadka dowlad ku noolka ee risiq aan dowlad aan ahayn ku nooleyn. risiq kale ma yaqaanaa waxa quuqda haya? eedalkaysaan ee facebookyada kusoo qoray waa kuwii lagu soo korinayay mushaarka dowladaha laga qaato. Somaliland anigu uma boqayno. Somaliland way socotaa, waxaa la qiimeynayaa oo u baahan inaan isweydiino, maxaa inoo dhiman, maxaa inaga qaldamay, maxaanu hore ugu soconnaa, maxaanu wada leenahay. anigu waxa aan qabaa, adiga oo qalbigaaga iyo niyaddaadu saafi tahay, aaminsan dalkani dalkaagi yahay, dadkuna dadkaagi yihiin, yah waa la sixi karaa wax walba. dhiig waxaa u daadisaay meesha ma taalo, dhiig meeshan waxaa u daadisaay ma taalo. kuraas baa reer u badsatay, noo dhiig looma daadin karayo. muuse biixi iyo reerkaa leedahay waa loo badiyey, waa ilmaadeerada, waana tolkaa annaga khuraafaad iyo been loo sheegay. waa kaa qaaday ciise, soo dhigo saaxib. gobolkay doonaan ha noqdaan, degmaday doonaan ha noqdaan, anigu ma qabo saami ama kuraasba meel u badan iyo waxaas in dhiig loo daadiyo. anigu ma qabo, raallina kama noqonayo, waana ka soo horjeedaa. laakiin maalinka ay timaado war ma dumarkaagii baa la baabiyey, ma dumarka hantidaadii baa la qaatay, ma tacaddi baa lagugu sameeyey, ma hanneefsaa lagu odhi? intaasiba ma haysidee waxa aad qori ka qaadataa maxay tahay? soo adigan intaad shir jaraa'id qabato muuse u hanjabaya, soo adigan wasiiradii u hanjabaya, soo adigan taliyaashii u hanjabaya. bal waxaan kaa dhiman ii sheeg eed u dagaalamaysaay?
waa qalad weeyaan. Teeda kale ayaa kuu dirsaday, ayaa si kuu wakiishaday. Ayaa kuu dirsaday. Soomaal garan, hal mid baa meesha socota. Isbeddel siyaasadeed baa geeska Afrika ka socda. Soomaaliya gees siyaasad beedi waa isbeddeshay. Soomaaliland maalin walba waxaa la rabaa si loo jalaafeyn lahaa. Ha, Soomaaliland in mar walba la jalaafayaa la rabaa. Dagaal culus baa lagu hayaa. Waxaa lagu leeyahay qaran ma noqon kartid. Waa wax kasta oo aan markaa qalad gudaha aan arkaayo waxa ka horeysa waxa banaanka ka imanaya inaan horta ka difaaco Soomaaliland. Inaan Soomaaliland horta ka ilaaliyo cadowga banaanka kaga imanaya. Kabacdi baan gudaha u soo noqon karaayoon. Aniga oonan mataqaana dadka kala kaxaynaynin, dadka isku soo dhaweyn karaa, dadkan oran karaa, waxaan hala saxo. Teeda kale, markaa ma aqaan leedahay dhinacan dad baa u badsan shaqaalaha ama shaqaalahana u badan. Bal ii sheeg wiilka ka shaqeeya xafiiska wasaaradda biyaha maaliyadda oo kale, adiga biil miyuu ku siiyaa? Ma briis buu kuu qaybiyaa? Ma raashin buu kuu qaybiyaa? Bal ii sheeg maxaabad dagaal ku galay? Waxaan xasuustaa waqtigii daydayga la guryaha hubka dhigista lagu sameynayay. Daydaygu waxay samayn jireen gawaarida dadka way ka dhici jireen, waxaa saaran way la degi jireen. Maxaa go'aan lagu gaaray markii dambe in cigaal muxuu sameeyey? Salaadiintii iyo qaashii waqtigaas waxay go'aan lagu gaaray nin kasta oo inankaaga ah, oday kasta iyo suldaan kasta inamadaada soo qabsaa la wari. Kana soo qaad qoriga kana dhigo runta u sheeg baa la yidhi. Sidii bay sameeyeen? Waayo qaadul dariiq bay ahaayeen. Nimankana waa qaadul dariiq ilaa MCH-da mataqaana ambalaasyadooda xadaya ee boobaya. Odayaashoodu iyo salaadiintoodu waa inay runta isku sheegaan. Salaadiintoodu inay runta isku sheegaan. War gobolka Awdal Siraayu soo qoray isaga oo leh waxaasoo dhan baa naga maqan aan u baahannahay. Ilaa haddana loogama jawaabin, manayna helin. Waa kuwa degan ee jooga waddankooga ilaashanaya ee ilaalinaya furinta hore jooga ee ilaalinaya qaranimada Soomaaliland ee ka difaacaya dadka duulaanka ku soo ah. Markaasaad adiga oo korneyl lagaa dhigay oo korneylnimadan layska kaa taxay uun aad leedahay waxbaan xoreynayaa. Waxaan leeyahay xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliland maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto, maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay meel uga soo wada jeestaan. War Muuse Biixi beri buu tegayaa, xisbiga kumiya beri buu tegin, xisbi kala imani. Ninka maanta dowladda waqtigan qabiil ku eryanayo, adiga nin kula qabiila beri markuu madaxweyne noqdo ma isweydiisay tan aad maanta samaynaysa in lagu samayn doono oo beri tola talin kari waayo? Miyaad ka buqayntaa? Miyaad xitaa taa isweydiin? War waxay naga xun, inagay naga xun yihiin. Dad shisha kama xumadee, inaga dhexdeenay ka xun yihiin. Inagu aynu hagaajisano, aynu doodno, inagu miiska isku garaacno, waxaynu doonaa isku sheegno. Laakiin qori iyo dhiig in la daadiyo raalli maaha. Dee wax fiican maaha. Ilaahayna raalli kama, islaamnimadu raalli kama noqon mayso, bila aadanimaduna raalli ka noqon mayso. Laakiin waxaa qaldan in la saxaayay way fiican tahay. Si wanaagsan la iskugu sheego. Anigu waxaaban qabaa caara wuxuu taagan yahay iyo kuwa sacabtumayay waxbaa naga maqan. Waxa aad tabanayso anna waxaan qabaa waxa aad ku fadhido iminka xidigta ama darajada aad haysatay xaqdaraad ku haysatay baan kulay aniguna. In ree Awdal la siiyahayd ama nin ree la sacaanooda ayaa kulay ka waran. Anaa xaq u lahaa taas. Waayo waxa lagu siiyo dhan baan arkayaa. Kolkaasaad aniga isaga ka dhigaysaa qiiq isku qaranaysaa. Soomaaliland ilaalina saaxiib ayaan. Waxa wax ku nahay waa Soomaaliland. Soomaaliland haddii naga baabaado, wallahi inaadan jiri doonin. Wallahi inaadan jiri doonin. Haye, meel aad ku dhacdeen la waayi doono.
warma waxaad ka wanaagsan tahay adigu Saami iyo waxbaad ka hadlaysaan nin dhanba labadiisii wiil oo la dilay yidhi dagaal ma dhici karo inamadiina qoriga ka qaaday war wixii dhacay waa dhaceen yidhi makaasaad ka wanaagsan tahay makaasaad ka wanaagsan tahay adigu oo kaasi waa daqan buu noqonayaa maya alaay xaal waxaan ku soo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliland war Soomaaliland inaga danba inagu wada jirta jiritaankeena ku jirta qurba joogta inta wareersan kama hadlayno inta caara labaatan ka dollar uu runaysa kama hadlayno dadka gudaha joogay wanaagsan ee nabadgelyada amnigooga ilaashanaysa kama hadlayno inta nabadgelyada iyo wanaagga Soomaaliland haysata dhibaysa dibadda jooga kama hadlayno war waxaan ka hadlaynaa Soomaaliland majority-geygu waxay ayaan u sheegayna anagu inta caqliga wanaagsan Soomaaliland inaad ilaashanno Soomaaliland in la ima taqaana la hareere taagnaado Soomaaliland in cadawga laga ilaaliyo Soomaaliland in horey ay u sii socoto loogu duceeyo oo lagu garab taagnaado ayaa meesha taala Soomaaliland sida aad moodaysaan ma aha Soomaaliland dadka dibadda jooga waxaan u sheegayaa war Soomaaliland sidaad moodaysaan ma aha calooshiis la ciyaar baa tiidine adeerayaal iska jooga oo dhulkiina nabadgelyada aad ku haysataan iskaga noolaada dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda iyo noloshooda ha ka baabiinina wax aad u qabanaysaan ma jirto $20 iyo $100 baad dirtaan $100 miyaad dadka ku abuse karaynaysaan ya ma $100 aad dirtaa baad dadka ku qasaysaan miyaad $100 kaliya war waxaas leenaga ma yeelayo waxaan leeyahay haddii ninka caara la ilaada xiskiisu dhan yahay Cabdiweli Gaasma Muuse waa fadhiisteen Puntland iyo qardha kama soo hanjabeen haddii xiskiisu dhan yahay aniga iga qora madaxweynaha iyo ciidanka militariga waxaan leenahay waa in xarun caafimaadka lagu baaro ciidanka weyn la sameeyaa xarun caafimaadka lagu baaro waa in la sameeyaa because anigu wax kale aan ku tilmaamay waa garan waayay wax aan jeegan buu ka sheekeynayaa isaga jeegan isagu waayo war isagu waayo cirro waayo ay cirro waayo adigan cirree adeerkii iyo musabbiix maxay kala yihiin ba loo sheeg waa sim wax farqi u dhexeeya ma jirto ya okay waxaan u soo noqonayaa qoladan waxaan ku soo gabagabeynayaa qoladii kulmiye taageersanayd qoladii ama daadeeda ahayd ama daada ku sixigta ahayd ama daada ka roon ahayd ee kulmiye u ololeynaysay ee kulmiye ugu ololeynaysay inay xil qabtaan ee u haysta kulmiye ama xisbiga ama xisbinimada u haysta in xil lagu helo waxaan kuwaana leeyahay Facebook ku dhex dawaqay ee canaanta uun la soo taagan ee wax ay sheegayaan waxay kala garan laayihiin in xisbinimada iyo xil iyo qof aad u kaambiin gareysa iskaga qaldan tahay ee qof haddii ay taageeraan waa inuu qasab wuxuu doonaya ka helaa ay tahay war waxaan leeyahay adigu adigaa yidhi Muuse Bixi baan anigu ololeynayaa Muuse Bixi baad u dooratay adigu maad oran anigaa madaxweyne noqonaya oreydi de ninkii aad u kaambiin gareynaysid uu ololeynaysid uu ordaysid uu xiiqsanayd uu ku guuleystay oreydi waxay ka dhigan tahay inaad kursigii ku fadhiisatay waxa aad raadisay shaqo haday tahay dee shaqo sida laguma helo talaafeynta iyo ceebeynta maalmood Facebook-yada ku soo qoraysaan looma baahne adaa markii hore yidhi anaa u ololeynaya u codeynaya anaguba waan u ololeynaa waan u codeynaa haye Soomaada garan haddii Muuse helayna waad heshay ha kii cirra u ololeynayana wuxuu yidhi cirra igaga haboon oo cirra madaxweyne noqonaya buu yidhi cirra haddii uu dhacayna uu dhacay waa inuu isaguna samro iskana suga shanta sano ee u soo socota si uu markaa dadka u kasbado hadda Soomaada garan laakiin Muuse taageerayay wixii xil baan doonayay maalmoba waxaanan mataqaanaa macquul ahayn ayaan ka sheekeynayaa oo Facebook-yada ku soo qoraya oo meel kastaan sawir ka soo qaadaya
waxaan oranayaa hala joojiyo qabiilka qabyaalada la joojiyo. Nin walba waa qabiil, qabyaalada hala joojiyo. Nin uu qabyaalad wax ku tari karayaa ma jirto. Cidda isticmaashana waa ragga ugu liita weeyaan. Ragga ugu liita ayaa qabiilkeega qabiilku dagaal gala. Muwaadin baa tahay, dalkaad leedahay. Haddii waxaad xuquuqda u weyday aad weydo miiska garaac hadal warbaahin baa jirta. Xaqdarada lagugu sameeyey adigoo shaqsiya dhiibo oo dheh ma yeelaya dheh. Laakiin ree hebel baa laygu diiday, ree hebel baan ahaa, ree hebel baa sidan laygu waar maxaad ugu gabanaysaa ree hebel? Adigu miyaadan ahayn qof? Ha, adigu maxaad ree hebel ugu gaban? Soomaaliland baad u dhalatay, anigu xafiiskan daniga gasho ee waxaan xuquuqda lahaa ugu ku waayo, dee adeer miiskan garaaciyo maxkamad baan isla gali, warbaahintan soo joogsani, waxaan ku hadli karayana waan ku hadli. Laakiin oran maayo aniga reernimaa la igu diiday. Laakiin ninkaas inaanu sahayno maa sheegi karaa, iyo waxaan xaqa u lahaa maa sheegi. Soomaaliland adeer ninkii markii la aasaasayay, ninkii mishaarka yar ku galay, ninkii ku qancay ayuunbaa maantana de ku badnaanaya. Ah, dadka u haysta in Soomaaliland aan la aqoonsanaynin war waa la aqoonsanayaaye ee before hadda iska sii aamina oo aamina dalkiina oo mushaarka yar ku shaqeeya oo shaqo kasta isqora haddii kale beritoola maadana calacali doontaan marka ay kombaniyada iyo wax walba yimaadaan. Maanta intaas barnaamijkeegu yahay. Waxaan isiri maanta qoladii dirgax oo haddana dirgax balakaa yara nasato. Ah, laakiin sidaa lagagama hadhayo. Barnaamijkan barnaamij xiga waa maxay? Waa dirgax oo haddana dirgax, no more. Waxaan u sheegaynaa ragga TV-da la soo taagan, caaro mujaahid buu ahaa, eesanan buu ahaa, no more mujaahid iyo eesanan baan ku leenahay wariyaha. Waa Soomaaliland, horumarkeega ayaa loo baahan yahay. Peace and development bay u baahan tahay. Horu socod baa loo baahan yahay, dibi socod looma baahna wariyaha. Inta dibi socodka ah ee rabta Soomaaliland ee lagu haya qabsato lagaa yeeli maayo, laguna tooji maayo dalka iyo dalkani horey buu u soconayaa. Ilmaha fadhiga ku raada maxaa la yidhahdaa? Ilmaha fadhiga ku raaga maxaa la yidhahdaa? Fadhiid baa la yidhahdaa soo ma? Haa, waqtigii ilmuhu ka caayay socodka bilaabayay ayuu dhaafay, fadhiid baa la yidhahdaa kaa. Dibu socodka looma dul qaadan karo. Waxa weeyaan waxaa la tusayaa waddankan inuu socdo. Ah, waddankan uu soconayaa, war ka qayb qaado, horumarka ka shaqee, dalkan adaale. Muuse Biixi waa 70 uu marayaa hadda, daadiisu waa waqti dhow isagaba beeshi noqon doona. Muuse Biixi, ha, adaa dalkan leh, kulmiya maan lagu baxaya, adaa dalkan leh wax 5 sano ku kooban inaad quuqda gurto oo niicda gurto oo aad maalinba cabasho la soo taaganaato war waa naga fiican yahay dee. Okay, Soomaaliland intaasaan ku yar daynayaa. War nimankii dirgax la lahaa talo maanta warkooga ayaa haya. Haa, dirgax oo haddana dirgax ayaa warkooga haya. Cid haysaa ma jirtaa maanta? Sheekadu way ku xun tahay, sheekadu way ku xun tahay. Hee, meel waxay maraysaa maanta ee mataqaanaa lagu kala kaco. Haa, xaaladii laandheernimadii way ka hadhay meeshaas. Cadaalad iyo sinaan baa soo socota. Haddii la sinaan waayo meeshaasi maamul ka shaqaynayaa ma jirto. Mustafa Cagjar mee uu maamuli doono madaxweyne ka noqon doonaa ma jirto. Meel uu ka noqon doono madaxweyne ku-xigeen ma dhacayso. Haa, wallee inaadan ka talin dhulkayaga. Haddii aadan cadaalad aad wax u qaybin oo aadan dadkaas meesha ku nool ayna sinaan. Horta, bixi shaarka in badan Soomaali lahayn,
شالي وحان داوانا ايي نين دان قلا عرقت دوان احي او سومالي وين ايو وحو اولا ايو عبد اسماعيل سمتر لكن شالي هال ميل باسكا قمين نقونا وحوري بحي الشاركا او انفاسي دتان بحي وريا الشاركا او انفاسي دتان ها او دل كاقي داد كاقر العكراقو داد كلان نقو هي حسبية ادكم دي ستين سميست بو كوري وحاك لو شاقي اراما ايا سومالي ولي قودنا نسلين جرين ولكن هناك اشياء اخرى لانها تتحرك وتحرك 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 شيخ وتحرك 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 propaganda ayayd orama dad ku soo duushay orama baabeenay saciid tii way meesha ka saareen wuxuu meesha ka saaray abd ismaaciil samatar ya ahmed shideh ay lahayn waa oromo inuu soomaali yahayna waa sheegay inuu soomaali yahayna waa sheegay soomaalnimadiisuna wanaagsan tahay uu sheegay soomaalnimada inuu ku weyn tahay uu sheegay haye no more dirgah oo hadana dirgah ha no more oo elf ba leenahay no more ba leenahay shidaalka nagi cadaalad iyo sinaan ba loo baahan peace and diplomat ba loo baahan yahay ha peace and diplomat ba loo baahan yahay tukaankayga aad rabtaa inaad xidho waa ma waxaad rabtaa muqdisho inaad ka dhigto ma waxaad rabtaa inaad ka dhigto garowey kalkacay inaad ka dhigto rabtaa abdi ilay waxa ku xiga nagasti axmed madobe nagasti أحمد مذوبي واحد سبتمبر أحمد مذوبي أميش على لقى قاضي وحيدة دلوسي بي تردي يجيت كوكت هنا عبد إيلي بي هاي عبد إيلي ماشوا كقطة خلصني محان لور إيمان تتك واحد حسوسين يا رمضان تمرن كهلاي أو الله عبد إيلي ماش ما شيء شوقي دونه عدي حسوسن بحسون دونه برامج كي يجيب وصل نقطة أنا أقول الله الله يا عبد ولي كاس because حكت واحد نجا حق أي كسر شذا القاتامبا عبد إيلينا يتهيب اللقاء. مركا أحمد مذوبة كحية تتكيمش لهابا قبسن دونا فين قاسي وصاف شرمية سومالا والله فبان الله هاي نجس استيب وين ها عيسى نجس استيب وين كسمايو وحن الله هاي خير بدن بنيرة شنيا سومالا قول بالله هاي عرس شرته بقول عاره دي ماتان سمال لو حبما نقول دونتو خرابة إلى أسعى ليسا كبنية وين بسوا سعدا شغالها يوم تقانا هرمر كنا أسعى نيا ما لين دونا وحال بلا بدونا وتد إسكو حدا بور ما يسيلا يا سوا سعدا نكي كحون هرمر كاسين إسقاو تلا نين دبت شوغا أو كرا حيسنا يانا دي أدر إلبو حبك مودين إسو نك بور ما كنول يكارجي سكنول aya wax laga weydiinaya kaasa wax laga weydiinaya kaasa saxadiisa tayna badgaliyo kaasa adeer anagu kuma noolin arsaaqada dawlad laga qaato nin kasto arsaaqada dawladeed laga qaato ayun ba use ka meelaha ka gura tv-yada soo fadhiya social media soo fadhiya ninki arsaaqada dawlad lagu koriyo nin kala ma aha ama qoodan jiray dadka ugu qeylada badan leh ee ugu quuqa badan leh waa kuwa weeyaan okay ad ya ad bayni salaama ya somala wan lof ayan leeyahay peace and diplomat ba loo baahanay waxaan u baahanahay horumar waxaan u baahanahay walaalimo isjacayl iyo sinaan ba u baahanay inaad u aragto dalka somala ku wala nool walaalada inay yihiin inaad u aragto loo baahan looma baahna inaad kamarad qaadato qabiil ku saleysan looma baahna inaad cid kale aad qof kale u tirjinto in layni kala turjubana ma madaxweynaha musabbixina waad ka adag tihiin cod ayaad ku doorateen codna waad ku eriyeysan waa mad ka adag tahayba codna waad ku dooratay codna waad ku eriyeysaa ah haddii aad fahmi weydo cod baad u rideysaa iska socodayda saaxib soo ma garan uma baahna buuq qaylana uma baahna waxaan leenahay no more caarad badan ha no more caaro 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 ha
مجاهد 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 اسنم نو مور مجاهد اسنم واخ لغا شيكاي ولا لغا سوغب صاحبيال حتى نيكا ديسيتانكيي كا قيب قاتون با مجاهد نقونيا وا لغا سوغدبي وا لغا سو تناسلي واخا لا غاري خليغي هورمر لا غاري لا هورمر كان كا قيب قاتون با بريتولب ما فعيغي فايده هلي دونا نيكا مانتا انا فايده كشقينين بريتولب ما هلي دونا waxaan iga tagaa on ilaahay si wala shir garaya khair badan baan iga jeenaya Soomaaliland ha waarto ha jirto dadkeeguna ha waaraan peace and development baan iga tagaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.